این تاسی لو سوچیدی دولت دو سوچیدی سه شعب که سومالیت حوچی نیه و حن محوهایی بگادی نیه شعب که سومالیت کدی دیه این محوهایی در حمدا یه دلینی مدا کچیران مدده دیر داد که سومالیت و داد حره و داد قبله و حنله و داد شرف یه قیمه بدنوی یه گیس کن افریکانا تاریخ دو که سنتای این آلان محوها عیدین آنه خص بکرین و آنها کو خص بکریم وحی نی دونینیم. سید عدرتید داد که سومالیت شنی یه طبعا سانو ارنتی و رضاسی ای. حسیب حواهای گرد راه و حوجا و جمادیان این کدی دیان و سوء شدن نبود جلی دوده. یه شرف تو دیه کرام دوده و کو هم بلیه نیا و مدت سومالیت این جریتان که ده ایلاش تو. محیلی دجال کو صعدای و دجال دبرگوین وی و دجال که این بدهی معلوشا یوم حواهایی iya abaaraha ayaan u nuglaano maxay yeelay dhulkeenii wabiyada ee quruxda badnaa ee wax soo saarka badnaa waxaanu looga shaqeysan kari waay waa nabadgelyo xumo weey dadkeenii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee 15 ka sano ku dhintay waxay ku dhinteen waa gardarro weey marka inay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed baraarugaan oo ay jiritaankooda ilaashadaan oo wiilashooda la muxuu ahaa duud siiyay ee la muxuu ahaa marin habaabiyay ka reebaan امحوها فكر كقلدن وامد رنتي ان بغاديني نوي وحكالو رنتي ان محوها ايا بغاديني ايا ان محوها ايا قنحستة دا الصوماليات اي دل كان مدد دير وصو شقيي ام رنتي محوها ايا هاتير دحات كدقالة وحن مركاسي لبدو دا بكولا دردار من ناس فرينتا كموقت يعني نقونين مالكين اي محوها مسكح دي انو مد لو اديك سدو ان محوها دادك الصوماليات لغو باباشو in hal doorka Soomaaliyeed lagu laayo in dawladnimada Soomaaliyeed lagu weeqo in karaamada umada Soomaaliyeed hoos loo dhigo oo ay noqdaan kuwa muxuu aha gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo la'aan adduunyada muxuu aha u dalan doolan inay noqon kuwa dalkooda sharaf ku yeesha oo dalkeedu meel la maal gashado oo muxuu aha dhaqaalahoodu kobco oo noloshoodu kobco aanay noqon waxay dhalinyaradeena faraha badan ilaa muxuu aha shaqo la yihiin waa nabadgelyo xumo waa dalkeenu la maal gashan wadalkeenoon la aamini karin wadalkeenoon lagu noolaan karin in laga dhigay marka in halka laga baxay waa mid muhiim ah wey waxaan markaas leeyahay maalkaaga yaan loo adeegsanin in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah lagu ciribtiray inaan loo adeegsan waxa weey waxa la isweydiinaya sida xadiisku noo sheegay aakhiro halkeed maalkaaga ka keentay xageed se ku bixisay waa su'aalaha korta la wey marka inuu maalkaagu noqdo mid muxuu ahaay nafta muslimka lagu gooyo وأمد محوهاي كسوغي سيجواب تيدو مركا وحن ليه هيدادك الصوماليات جان عصدتاد الصوماليات إنا يسيو ده جيرا إسكاق حل ساران ومحوهاي دان ليردين اللامارين هبابيين كسو عليان فكر كا قلدن إيا لوغا ديكتاي قمع الرساسو دادك الصوماليات لايا لغا ديكاي محوهاي إنا محوها كسو نغدان ومالكا لغو قاتان الدبادها اللوردو فيو وداد بداني إيا كم عاشان إياقونا قمع النغدا وحنو تعسيين إيا kuwa maanta ku dhintay muxuu ahaa Kismaayo oo hotel shacab degan yahay oo dad shacab ah degan yihiin galay ee gumaca laga soo dhigay ee muxuu halka isku qarxinaya ee ku dhimanaya waxa helayaan aysan jirin adduunyada iyo aakhiradooda iyo markaas habaabiyay marka noocaas oo kale inay noqdaan dad bay fariin u diraysa dad bay macaash u tahay aan joogin halkan oo ka faa'iideysta waxaas oo kale marka inaan noocaas oo kale iska qabanno oo muxuu ahaa waajahno oo si wada jir u waajahnaay waa mid aan ku khasbanahay wey jiritaankeenana ilaalinaysa wey waxaa fariin u dirayaa dhalinyarada la marin habaabiyay ee daroogada la siiyey ee muxuu ahaayey laga dhigay rasaastii dhacaysay laga dhigay gumicii dhacay laga dhigay inay fahmaan inay nololi jirto inay muxuu ahaa shaqeysan karaan inay diintooda si sax ah muxuu ahaayey ay ugu dhaqmi karaan inay dadkooga la noolaan karaan inuu dalkoogu barwaaqo gaari karo inay taa fahmaan wey marka taasna waxaan kula leeyahay dhalinyaradaasina inay ka soo noqdaan ay dadkooga dhinac ka raacan way marka waxaan fariinteedu tahay war maalkaaga haday ganacsato noqoto haday muxuu ahaay qof shaqeysta noqoto haday ruux kasta noqoto waxaan leeyahay ka joojiya inuu noqdo hub mid loo siiyo rasaas mid dadka muxuu ahaay lagu laayo mid dalkaaga lagu burburiyo inuu noqdo waxaan ka shaqeynaynaa waa nabad waxaan ka doonaynaa waa barwaaqo waxaan doonaynaa waa dadkeenu muslima waxaan doonaynaa waa iyadoo masaajidadii lagu soo noqday oo diinta si nabadgelyo loo dhiganayo oo muxuu ahaay uu ka socdo
wacdiga iyo daraasaadku ay masaajidada ka socdaan taasaynu muslim ku nahay laakiin kuma noqonayno gumuc rasaasa kuma noqonayno taasi waa baabiinteena weyn waa waxa maantayna haysta weyn marka idinku dheeraan maayo fariinta laydiin soo gudbiyey waxay daaran tahay inaan si wada jira dhammaanteen isu taagno inaynu dalkeenna qiimo iyo sharaf u yeelno ummaddeennana badbaadinno meel nabada oo lagu noolaan karo oo horumar samayn kartana aynu mustaqbalkeenna aynu iyo dalkeenna aynu ka dhigno waa mahadsantihin